iyadoo habeenimadii xalay guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolladu waqooyi ay shaaciyeen jadwalka doorashada laba kursi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka in maanta oo jimcaha ay bilaabanayso diiwaangelinta musharaxiinta ku tartamaysa kuraasta golaha shacabka ee tusigoodu yahay 298 iyo 273 ayaa war qoraal oo ay soo saareen musharaxiinta ku tartamaya kuraastaasi waxay ka soo horjeesteen warqaddaasi ka soo baxday guddiga hirgelinta doorashooyinka ee ah in maanta oo jimcaha ay bilaabanayso diiwaangelinta musharaxiinta ku tartamaya kuraasta golaha shacabka ee tirsigoodu yahay 298 iyo 273. Haddaba warkan qoraalka ee ka soo baxay musharaxiintaasi ayaa lagu yidhi ujeeddo warmurtiyadu wada jir way soo saareen musharaxiinta kuraasta odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ku socota ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble wasiirka arrimaha gudaha iyo dib uheshiisiinta guddiyada doorashada ee heer gobol iyo heer federaal guddida xalinta khilaafaadka doorashada wasiirka amniga wakiilka beesha caalamka golaha wada tashiga qaran iyo midowga musharaxiinta xalay kowdii habeenimo waxa wabseedada iyo sosiyal miidiyaha lagu baahiyey wargelin sheegaysa in doorashadii labada kursi ee kor ku xusan la qabanayo araajidana lasoo gudbinayo jimcaha iyo sabtida annagoo warkaasi ka falcelinayna waxaanu leenahay lambar kow waxaanu ummadda soomaaliyeed bulshada caalamka iyo cid kastoy khusayso u caddaynaynaa in warkaasi aanu ahayn guddida doorashada ee gobollada waqooyi ay u dhan tahay guddida oo aanu la hadalnay waxay saaka noo sheegeen in ayaguba ay miir iyo hun ka arkeen taasi oo baalmarsan habraaca golaha wadatashiga qaran lambar laba warkaasi kolkii aanu dabagal ku samaynay waxaa noo caddaateen laba nin ee muddaxiloodkoodu dhammaaday ay doonayaan boob iskuna koobeen awoodii saddex waxaanu caddaynaynaa in qaabka boobka ee labadan kursi loo maamulaya uu ka baxsan yahay qawaaniinta iyo curfiga doorashada isla markaanaanu ogaanay in shaqadii guddida doorashada ay la wareegeen mahdi guuleed iyo biixi iimaan iyadoo mahdi guuleed uuga faa'iidaysanayo boobkaasi qalinka uu hayo xukuumadda xilgaarsiinta afar waxa kale oo aanu shacabka iyo dadka ay khusayso u caddaynaynaa in xarunta guddida doorashada loo aftuubay hoyga ay ka degan yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare baashe yuusuf axmed iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta jamhuuriyadda federaalka soomaaliya guddoomiye baashe oo ah shaqhsiga cadaaladda dalka ugu sarreeya uu qayb ka yahay boobkaas si labada kursi haddaba qodobada aanu kor ku soo xusnay waxay iskugu soo biyo shubteen ee in mahdi guuleed uu u bartami karo oo keliya kursiga tirsigiisu yahay 244 oo uu hadda ku fadhiyo xildhibaan jaamac askar b kursiga tirsigiisu yahay 244 oo baarlamaanku u asteeyey jiifada aadan oo mahdi guuleed iyo jaamac askar ay ka soo wada jeedaan c kursiga tirsigiisu yahay 239 oo aanu xaq u lahayn kana tartami karin mahdi guuleed jifadiisu lagana hor istaagay musharaxiintii ka soo jeeday jufooyinka kursiga iskale ee bahaduqdi iyo gaashaanbuur d kursiga tirsigiisu yahay 237 islamarkaana loo xidhay biixi iimaan iyada oo laga hor istaagayo musharaxiintii kale ee kursigaasi lahayd xaqna u lahayd inay u tartamaan ugu dambeyn warkaasi qoraalka ayaa lagu yidhi annagu cabashooyin hor la u soo gudbinay xafiiska ra-iisul wasaaraha wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta wasiirka amniga iyo dhammaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer goboleed sidaa daraaddeed cawaaqib xumada ka dhalata waxa mas-uuliyaddeeda qaadaya ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee cadaaladda iyo amniga doorashada si gaar ahna u korjoogteynaya doorashada gobollada waqooyi sidaasi daraaddeed waa in si degdega loo joojiyaa in doorashada labada kursi la qabto ilaa khilaafkan taagan xal loo helayo ayaa lagu soo gebagabeeyey warkaasi qoraalka shafiici shaaciye bulsha tv abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay in shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka dahab blas gal app store-ka ama play store-ka mobaylkaaga kadibna raadi dahab blas marka uu kuu soo dego isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horrayn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana baaswood kuu gaara ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga idahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab blas